جنرال محمد حسن عبد الله و كاتيرسون سراكيش سرسري عيد مدى قرنك سومالي لان اسلامك انا هاتليه ري عيد مدى قرنك سومالي لان يا شعب كرير سومالي لان باقا ودري اسلامك انا كلا دردار مي اني نبت قليدو دا الى شدان وعن جنرال محمد حسن عبد الله تشريف هو ديرا دي نبت قليدا يشتكي ديرا اي لو سومري جنرال محمد حسن عبد الله وحا وشيغي صدح المشرح او ترتم يا شغل مدح ويدن مدى دلقا سومالي لان انا يا هيد يا مسؤولين هو رحل كاس وسوغبت isla markaana ay isugu mid yihiin shacabka reer Soomaaliland ka ay doorteen ba waxaana ku dheeraaday ilaalinta nabadgelyada iyo ahamiyadda ay leedahay wada jirka iyo dhismaha qaranku bismillaahir rahmaanir rahiim salaato rag badan oo mujaahidiina ayaanu shiray marka waxaanu hambalyeynay runtii shacabka Soomaaliland waxaanu hambalyeynay saddex xisbi qaran waxaanu ku faraxsanahay sida wanaagsan aw dhacday doorashooyinkii inoogu dhaceen staasina inoo keeni doonta arrimo dibadda iyo gudaha ay naga xinaa marka wallahi waxaanu dareeyaa dadkeena waa lagu dhex jiraa walaa inoogu dhex jiraa propaganda la naga fidinayaa waxaan dadkeena uga digayaa propagandooyinkaas inaan la rumaysan cadow baynu leenahay wad la socotaan cadowgaasu propaganda badan baynu uga soo dhex tuurayaa masalan shaqooyinkii buraa ka dhacay waa ka xumahay cidii ku dhumatana ilaahay jannada inuu weydiinaynaa waxaa ahduun barbagaando laynagu soo tuuray unbay ahayd wadii in dadku reer bura waxbana may diidanayn laakiin waxaa lagu yidhi warqado forgeriya iyo waxbaa socda waxaasay ma garanaysaa dhegta loogu riday iyadiyo sanaagba laakiin dhibaatadaas way iska dantay dadkeenu waa dad wanaagsan weeyaan iminkana waxaan leenahay wixii ilaahay halkaa ka keeno saddexdaan nin anigu ma garanayo ilaahay baa garanay ninka imanaya maanta cid aan u sheegi karaa ma jirto laakiin waxaan leahay ninkii inoo soo baxaaba waa kii kale horo midna inooma soo xukumin mid walba aynu ka sugno mar kursi ka fadhiisto iyo wuxuu la yimaadouna ka sugnay ila tahay sidoo kale jenaraal maxamed xasan cabdilaahi jirif aan weydiinay sababta keentay kulan ay dhowaan isugu yimaadeen qaar ka mid a mujaahidiintii dalku oo ay kaga arrinsanayeen arrimaha doorashooyinka iyo cidda ay iyagu u arkaan inay mudan tahay hogaaminta dalku ayaa ku jawaabay sidan sitahay laba food ma sito marka anugu kolley waxaan forgerig leedhahay waxaanna waan waa kasoo horjeeda marka mujaahidiintaasi waafayeen anu ahay waxaanu ummadda Soomaaliland u direynaa wixii halkaa ka soo baxa inay raalli ku noqdaan saddexda nin ninna hore madaxweyne uma soo noqon maanta ugu horreysa ka noqonaya ilaahay baa og marka in la raaco oo laysku hambalyeeyo oo ay sidaasi Soomaaliland hore ugu socoto anigu codkay runtii waxaan siiyey muusan siiyey sababtuna waa kuu sheegayaa qabiiliga ma aha waxa weeye waa nin aanu soo wada jabnay waa nin aanu soo wada kufnay waa nin waqtigeygii yaraa waqtigeygii aanu yaryarayn waqtigeygii halganka nagaga soo lumay waa nin aanu soo wada dhaawacmay waa nin aanu soo wada gaajoonay waa nin aanu iskarayno anigu runtii dee haddii ilaahay iga yeelayo waanu fuutiyeybe waxaan jeclaan lahaa inuu isagu soo baxo haddii ilaahay dhaado.